donad trump ayaa sheegay in hytoan kun oo ciidamo maraykana loo diri doono xuduudda maraykanka ay la wadaagto mexico si ay u joojiyaan muhaajiriin kasoo jeeda bartamaha ameerika kuwaas oo doonaya inay maraykanka ka helaan magangelyo trump ayaa sheegay in dadka soo socda ay yihiin kuwo khatar a isagoo ku tilmaamay burcad iyo tuug balse gabar ka mid ah muhaajiriinta magangelyo doonka ah oo kasoo jeeda dalka salvador ayaa sheegtay in iyada iyo dadka ya la socdaahi aysan ahayn dad dembiye geystay gabadhan ayaa sheegtay inaysan maraykanka u imaanayn in ay waxadaan ama ay cid dhibaateeyaan tirada uu trump sheegay ayaa aad uga badan tirada ay bentagonku sheegtay inay u dirayso xuduudda oo ah shan kun iyo laba boqol oo ciidamo a oo ay soo raacaan laba kun iyo boqol ka mid a ciidamada e elalada ee horeyba halkaasi u joogay